waxaa maanta soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland wufti ballaadhan oo hoggaaminayo maamulaha guud ee shirkadda General Energy oo ah shirkad ku takhasustay baarista shidaalka lagana leeyahay dalka Turkiga wuftigan ayaa waxa loo soo galbiyay dhinaca qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland halkaasina waxay kulan ballaadhan oo albaabada u xidnaayeen ay kula qaateen madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka xubna kamid ah golaha wasiirada markii uu kulanku soo dhamaaday ayaa waxaanu xurka uga warbixiyay warbaahintii kala duwaneed wasiirka wasaaradda macallinta iyo biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducale iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Maxamed Cabdullaahi Umar inaannu halkan ku soo dhaweyno maanta wafti ballaadhan oo runtii marka la yiraahdo wafti ballaadhan waynu iska nidaahnaa waxa weeye waftigan shirkadda General Energy waxa weeye maamulkii shirkadaas oo idil ayaa maanta inuu yimi oo siyaare inuu uga yimi wasaaradda hawl ka dhaxaysa maantana soo booqday madaxtooyada oo madaxweynaha la kulmay shirkadaas sidaan horey ku sheegay waa shirkad isugu jirta ingiriis iyo turkish waa shirkadda shaqada ugu xulaxaad leh ee xagga shidaalka sahamintiisa ka qabanaysa dalkeenna sanadkan soo socda insha allah ilaa 4 milyan lacag ku dhowdhow ayay gelinaysaa oo maalgashiya shaqada ay bilaabiso sanadka soo socda 2013 insha allahu shaqadaasi hadday rajo fiican yeelato oo ay fahmaan meeshaas inay rajadeedu wanaagsan tahayna marka wax loo gudbayaa inay ceelkii ugu horreeyay sahanka ahaa qodaalkiisa la bilaabo sanadka 2014 ama 2014 waftigan sidaa la sheegayba waa shirkadda weyn ee Canal waa shirkad ku takhasustay saliidda iyo soo saarkeeda iyo cilmi baarideedaba sharafka aan u tahay shirkad qiimaha iyo xajmiga leh inay maanta go-aan ku qaadatay inay Soomaaliland timaado maalgashi ku samayso kana shaqeyso sidii khayraadka dalkeena ku jira muddada dheer aynu doonayno in laga soo baxo inay ka hawlgasho sharaf bay u tahay marka xagga maalgashiga laga yimaado shirkaddan iyo hawlaheeda iyo madaxdeedu waxay gacan weyn ka siin doonaan qaranka Soomaaliland sidii aanu xiriir wanaagsan ula yeelnay dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo shirkaddan ay la leedahay xiriir iyo wada shaqeyn ballaaran intaba gabagabadii maamulaha guud ee shirkadda General Energy Tony Hayward ayaa sheegay in lacag gaadhaysa 4 milyan oo dollar ay ku kharash gareyn doonaan hawsha baarista shidaalka taasi oo socon doonta ilaa 2014 waxa kale oo sheegay in ay sii wadi doonaan baaritaanada noocan oo kale ah haddii ay ku guuleystaan We just had an very warm, cordial and constructive meeting with His Excellency President to discuss our plans for a major exploration program which we will begin in Somaliland in the early part of next year. Through the course of next year we'll conduct a major series of seismic programs investing some $40 million and we have a plan to drill the first well in the heart of the country in the middle of 2014. We're very excited about the opportunity to work in Somaliland. We like the geology and we think there's a real opportunity to find something. And we're very excited about the possibility of bringing something different to Somaliland, the Anglo-Turkish nature of Genel. waa markii ugu horeysay ee mas-uuliyiin intan leeg oo ka socda shirkadda baarista shidaalka iyo saliidu ay maadaan gudaha Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nur, Telefishinka Caalamiga Universal, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. هرقيسة